waxaa muddooyin kan dambe soo badanayay isla markaasina imanaya caqabadaha dhinaca ardayda kaga imanaysa in ardaydu ay hooseeyso imtixaanka dugsiyada sare iyo kuwa hooseba ee dalka Soomaaliland balaadaba waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi waxyaabaha u sababa in ardaydu ay imtixaanka shahaadka ku hooseeyaan ama waxyaabaha keena in ardaygaasi markaasi uu imtixaanka hooseeyo isaga in badan ku soo dhex jiray ugu horeyn imtixaankii u dambeeyay ee Soomaaliland laga galay waa ka warhaysay dalka Soomaaliland arintan maxaa keenay in arday 600 arday ah gobolka Maroojeex ay markaas imtixaanka hooseeyaan bismillaahir rahmaanir rahiim walaalkay Umar Shabash iyo Bulsha TV markii hore waan idin salaamayaa waxaan idin leeyahay Allaah haydii shafro barakadii rasuulka Allaah haydii ku rido inta ka badii haddaan idinka magaranaysaa yimi waxa weeyaan halkan waxaan ka soo jeedinayaa mushkiladaha faraha badan leh ee dul hoganaaya wasaaradda runtii anigu waxaan kaaga foolanay waxaan ahay dinin xisbiga kulmiya waxaan xisbiga kulmiya banaa kulmiya horta horumarka wuxuu ka shaqeeyaa waxbarashada miisaaniyadda iyo horumarinta waxay noogeen miisaaniyadda ugu weynayd ugu cuslayd ninkii ku daray wuxuu ahaa gudoomiyihii hore Allaah hadaaya cimrigana Allaah u dheereeyo Axmed Maxamed Maxamed Siinaayo wuxuu ka dhigay xagga waxbarashada free qaybta local primary intermediate-ka wuxuu ka dhigay free waxaan u badiyay runtii si xoog leh ugu badiyay xagga miisaaniyadda iyo dhaqaalaha iyo kharashka si ay magaranaysay ardaydu ay wax wada bartaan oo aan loo helin qof aan wax barin dadalkaas waxa ka go'nay xisbiga kulmiye ka go'nay maantana waa la diyaar waxa jirta oo keenay mushkiladahan inay maanta daataan ay taasi maanta dhacdo waa maamul xumada wabeenaya waxa jira wasaaradda waxbarashada nidaam la raaco sharci ba jira waxa jira wax habraac la yiraahdo ayaa jira waxa jira wax lagu miisaamo maardayda ayaa shaqeysan kar weeyday mise macallimiinta ayaa shaqeyn kar weeyday mise maamulka ayaa fariid noqday wax walba waxa keena dhibaatada iyo horumarka waxa keenaya horumarkana waxa keena waa maamulka hoos u dhaca ardayda waxa keenayna waa maamulka tusaale waxaan u soo qaadanayaa habraac waxa kowka marka sharciga la eegayo ama ardayga wax la barayo haddaynu tusaale soo qaadano dugsiga oo kale ina keena dugsiga bal haddaynu keen waxa lagu miisaamaa marka aynu joogno wasaaradda ama imtixaanka leegayo waxa lagu soo qiimeeyaa horta marka imtixaanka la qaadayo waxa qaada hay'adda imtixaanka qaranka oo hoos yimaada Daawud Axmed Faarax ayaa qaaday imtixaanka ardayda marka loo gaado inay intaas oo dhan dhacday sababteeda waxa loo raacaa dib loogu noqdaa koow macallinka koow waxa iska yeelanaya macallinka ma ardayga mise waa dugsiga maamulka dugsiga saddexdaas oo lagu noqdaa oo lagu gudagalaa waayahay marka la gudgalay waxa la yimaada dugsiga la yimaada waxa la eega ardayda dugsiga galaaska loo taga halkii wax ka bilaabmaan waa barta habraaca waxa waajibaad ah inuu dugsiga ama galaaska uu ku jiraan ay fadhiyaan galaaska marka habraac leegay 54 arday waayo waxa loogu talagalay 54 daqiiqo uu macallinku wax ugu dhigaa 54 daqiiqo waa ala arday weeyaan ayaa wax lagu fahansiin karaa shan iyo afarta wixii ka badan asaga dhib ku tahay waxba ma bari karo galaas kastirada galaasida marka eegnay marka tirada galaasida haddaynu eegno muraayada lagu eegaa waxa weeye imtixaanka qaranka ee galaas kasta hadday ay fadhiyaan maanta 90 arday
وتورنا السبب وتورنا السبب وياهي هل خلاص حكم قطين داعي كور انت المسؤول كوزيركو أناو إن مركز وزارة تشوقين به ترى أرضي انت اللي سومي فدي مي فدي مركو انت أناو إيمان هل جلس كستو وتشبط وحقوها هاتي ما مولها لوجي ما تشني أفرت وح كبدر أنا كرمير بنا هدي لوجي ما تشني أفرت وح كبدر تنبيك واحد دكتور كقادني ما مولها ما هم عليك قاضي كل بعض اللي يجي واحد ويان أرتيد معالنكو هذا ويهي معالنكو ولا فيرة بسمها معالنكو ولا فيرة هنا أرتيدي وجود من كراه قنتيس تامر كل يجي هنا واحد لقيه جا مريض كل اللي لقيه جا واحد ويا وحرمت التحامات كقرنك هدي اللي يجي يوم مامر كسر أم كوجش يجي أم كلاي مامر كهدو تنبيلي يهي تنبيلي هنا وأرتيدي والسبب نقول نسوا العقد أو رصاء كت هنا هذا مامر كه يلا نيخلطك ما قرنا صح way figa sunbu eeganaya asagu imika waxay noognahay figi ee intu aan toorno aanu iman figa waxa la qaadan jiray wax yar oo la yiraahdo ila 17 kun baa la qaadan jiray waxa la madnuuco warqad la soo saaray wasaaradda soo saartay intii aan joogaaniga la madnuucay inaanu maamuluhu ka kordhin karin maadaama aanay sharci ahayn 17 kun maantana waxa lagu qaada sanadkan waxa lagu daray ama bishan lagu daray imika markii la soo noqday 5 kun baa lagu daray ama qaar waxa ku daray 17 kun waxa ardayga laga qaada ardayda lagu daray waa kuwi waxa lagu daray imika waxaan adeyn kara halkan waxaan ku hayaa adeyn dugsiga imika la yiraahdo dugsiyada imika la yiraahdo aan tusaale ka soo qaato dugsiga la yiraahdo aadan dhama ardayga waxa laga qaada 4 kun fiiga maamulu wuxuu isticmaalay markay inuu ardaydi badsado imika halka waxaad ka aragtaa 16 galaas buu leeyahay dugsigaas aid waxaad aragtaa imika halka keeg aid a iyo aid b iyo aid c iyo aid d 4 galaas waa waxa weeyaan waxa loogu talagalay 45 maxaa fadhiya galaaska aid aid a waxa fadhiya 60 maarkti miyani khaladaayn u dambiyeen tur aid b waxa fadhiya 65 aid c waxa fadhiya 66 66 kumana wanaagsana sharciga حق وزارة برشلونة وخلد وين وهاي دقالة قفك هاتو ما منو رجينا يو سوى فرت مليون وهي اللي هاي وسوق اللي هاين هي استعمالية إما كا شحذ إما كا سوق هاتو حبيبي وشحذ العقد هل كان واحد فردي واحد رت إما كا سمن أجي سمن أجي واللي حدا سمن بي واحد رت 64 سمن سي واحد رت تطبعتا 6 A واحد رت 59 إيه فردي ده 6 B هدام كتر يا إلا 1 A واحد فردي 59 inta ay buushan yahay fartan macaan ku xugu dhigi kara 69 arday inta uu xugu dhigi kara adan ku yimid ma taasaad leedahay ba u sababa way labada saf hore ila afar saf saw sababa in marka ardaydu ay taamaad ka hoos sabab waa in 600 arday dhacaan aqoontii baan gaarin ba waa laga badiyay dhaqaale dartiis si loo urursado maamul urursada lacag arimaha si looga gudbo hadaba marka inta aan ku sharaxo hadii waxaan kala ku sheegayaa waxa keenay waxa la yiraahdo dulmiga ka jira waxaan ka xasuustaa sheekh aadan sunna wuxuu war dulmiga diida dulmiga diida macallimiinta waa lagu khaldamayay imika macallimiinta wuxuu ku sameeyay dulmi culus ku sameeyay oo keentay oo la xidhiidha dhicitaanka ardaydu dhacaan ko waxa ka ah wuxuu keenay wax la yiraahdo ma macallimiintaas waxay qaadanay 4 milyan oo cid u qortay aan jirin ay qaybsanaya waxa kale waxa u diraan de een was fahmaysaa de was fahmaysaa ilaa ku sheegay meena arimahay macnaha musumaas uu sameeyay toorno iyagu ka toorno marka laga yimaado een imika adigu waxaad sheegtay inaad ahayd een kormeer hore oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ka tirsanaa shaqada ayaa ku tirsanay een hoggaal baan hayaa anigu waxaan hayaa waxa la yiri sarkaalku marka la eriyo sarkaalka waxa la yiri ciidanka marka la eriyo tag hadii la yiraado dhibaato waxay ku tahay ciidankiisa waa in sarkaal marka la yiraado tag dhibaato erigiis waxay ku tahay lama yiraahdo tagay bulka bulka marka shaqadii markii laga joojiyay ee kormeerkii xilkaasi aad weeyday ayaa shaqadan bilowday inaad baaris sameysid oo marka aad daba gashid wasiirkii oo marka aad maca iskuulaadkii aad baaris arintan ku xumaynad sida darteed u wadi ma wal ku xumaan ma hay aqoon aan u leeyahay weeyaan soo ma lahayn asaga rag baan diray ina kontrata ku tahay waxaan ku sheegayaa soo wili aalanka lama raadinayo sidii loo guneyn lahaa macallimiinta bilaabnada soo ma lama raadinayo ya soo ma laha qaabkii lagu qiimeeyay ayaanu garan laanahay ninkan wuxuu kaxiyay wax allaaliye wixii agaspirianis ahaa wasaaradda ayuu meesha ka saaray wuxuu keenay dad magaranaysay magaranaysa aan ahayn wax khibrada aan lahayn wasaaradda waxbarashada tanu ta moogin laakiin adiga sheegay anaga og wuxuu keenay
إنه ماشى مقرن ساي عقليسته في وكانه عيارتو جبالي لي محاس فوق اللوجس ويبس ده نبني كحرف شيء صما حق وكا استعمال الهاي نصوي وسوق عطوم عالمين حريفة وكا سوق قرطب بريم غير تبريفتك كيا جسبري أنا سكابو إيريا قفري ده رب تمثل بوك يمكن سنة يمش وي مركا كنا ما عندنا وسير كمر كنا كنا ما عندنا وسير كمر كنا ما عندنا الكور ميرة خالد دعاء خالد أي سنة أرين تن محاوس سبب إن أرضي ده أي تحمات كهوسيا إن تن مركا تكت ما عندنا عليه لكان أشيكتين أرضي ده أي تردي بند فري ده نسادر تدنا معلق وانو قارسين كرينين أنا قون تودي لها محلك جبي حكرا مركا تاكل وحلك جبي حكرا كرمين كي قبل كمرودي تشح إيه دبقة لا يه معمولها يه معلمين وحو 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 شرفتو دي عرض جوجا أيه قد قريت وسيرة أيه وحو هوسكي معمولة سببته هوسكي وحو يعني معمولة حو قاضنا يا دقالة دي أنا كل شيء أنا كل أفرت كام مليون أيه قاضنا يا ما دام معلم كي توبس كش قيني يعني حسده قلي لقدوني لحي كتر حسادات لحي كتر كح حسادات بمعلم بيش لقدوني يا مرك لو قل وح لو قل فنا يا أفرت كام مليون وح هلي مليون تضاب قل بهلي وح لو قصي ترى العكلة يا لو قصي ترى كرميري هي أن العقنة بكو قرنين يشقاله سيرته مرك تكسك ككيني يعني كيني لا وسارده العقبة لقى ترى إن أنت حفيزك في اللي ده واحد لقى ترى العق العق تان لقى ترى واحد لو غدر يا كوي العق تقاعدني يه واحد صل عقه هيست كنتم كمليين هيست أيا لو غدر يا من أيا دراين من عدال دراين يا واحد هيدين لو غدر كرميره واحد العق وقاته مشرته تبينا كرميري مش قاينا يو كرميرها واحد أبوه لها إنه تقدكسكو إنه قب معلم إنه عشر ديارين وصبح على سوق لهاي إنه معموله إنه شقيني معموله كسر هاي عشر ديارين تي معلم كينو ستة سو ولق له نهوب كيس ستة أو ديار سو عباس قول جو عباس سو إنه عدو كل فطمة نك وحمانة معلم كي أسوق أنا وحد ديار سنين كرميري تبقي اللي هاي عقاب لها معموله أبوه ذم الله إنه عقابه way wuxuu qaataa buu hal milyan iyo 150 bal siyaasadaba laga jaray 150 macalinkiiba kal lacag badan maamulihiiba kal lacag badan dibadna wuxuu noqday qof iska socda oo aan naf lahayn kartidii iyo awoodin uu ka jaray marka kormeerihiiba lagu leeyahay ayaa ka mushahar yar ee maamulihi waxaana ka sareeya marka xaq la eegayo marka la eegayo heerka wasaaradda waxbarashada uu sareeya waxa ka sareeya kormeeraha ka sareeya macalinka iyo maamulaha way madrasa way kormeeruhu wuxuu waajibaad u leeyahay inuu maamulaha ku amro si uu ogaado dhibaatooyinka dugsiga haysta maardada dhibaatooyinka sida haysta maxay ku gudbin karaan oo macallinka oo oran karaan macallinkaasi macallin maaha aqoontiisa nagu soo gudbin kara waxa wax u sheegi kara waa waalidintooda gudiga waalidin waxa waajibaad in kormeeruhu ku amro inuu maamulo sameeyo gudida waalidinta dugsiga ee xaafada gudida waalidinta waxay helaan sirta ardayda maxay bartay xisadeeba kaliitan xisada carabiga xisada ingiliishta xisada maadista saddexda xisado wax xisada xisadood imi kugu badan dhicitaanka imi kaanu waan ogsoonay inuu noqon yahay banahay qaybta breakfast marka la eegayna qaybtaas waa qaybta localka macnaha qaybta public weeyaan qaybta saddexdaas imi kugu liitaan waxay leeyeen kaabis wax la yiraahdo ayay leeyeen qaybtaas ardaygu marka bishi bil walba ardayga wax laga qaadaa imtixaan wax maamuluhu wuxuu saaraa 8000 oo shilin itaamada kibilo buu ka qaada xaqiiq ya amray inay qaadan 8000 waxay leeyeen waxa weeye waa koobi waa loo soo daabacay kan kuliye koobiga wuxuu yeela meeshu yeela taas waa qodob way dhinaca waalidiinta markay noo eegayno in qaybinta leeg bay ka qaatanay laftooda ardaydi yani in qorlaya wax saanu ardaygu u dhicin waxay u sheegay ayaga u sheegay kala gudid waalidiinta maamulka oranaya waxa ardaydaasi ay sheegtay ama galaaskaasi ay sheegteen ويو نو سو غودبيين ا حيسته نوعاس اني كو ادغتو انو معلمكو اودو نوغو سو غودبيانو هيسن اما اقونتيس اي ليلتا يا وان وحنا سو غودبي 10 ديار نو ما كينو نغما سخو ما غرانسا يا قاب كيف فاهم كو نو فاهسي لا ما جيرنو فاهم كو ما هيسنو marka wan ku liidana saasan ugu liidana meel ay u geeyeen ma jirto way guddidi waalidinta waa la jaray saan loo ogan ceebaha dugsiga ya jaray marka waxa jaray maamuluhu ma doonayo inuu sameesto guddi waa guddida waalidinta kormeeri ku amri la gudida waalidinta ee oran laha wayn toddobaad walba waxa waajibaada in ay la shiraan gudida waalidinta kormeeraha iyo maamulaha isla socda dibadna dhibaatadii haysatay xagga horumarka waxbarashada ardayda wax gudida waalidinta soo gudbinaysa dibadna kormeerihi iyo gudida waalidinta iyo maamulaha isla eegayaan haddii maamulaha marka uu khaldan yahay macallinka wax ka qaban waayo k
kormeeruhu wuxuu gudbinaya warbixin oranaysa waxbarashadii waxbu ka qaban kari leeyahay maamulihi oo ma qiimeynayo wuu iska yimaadaa laakiin lacagtu ma ka urursadaa uun maaha sideetanka qof ama sagaashanka qof ee galaaska aid fadhiya heede waxay ku tahay dhicitaan waxaa halka kaarka shan iyo afarta ka hore mooyaane macalinka maqlaya mooyaane shan iyo afarta ka dambe inay dhacayaan baa halka ka muuqata waayo intuu saxi karaa intuu haysan karaa macalinkii kale dul taagan shan iyo afartan daqiiqo eeganaya haddii ka dhacda xisada macalinkii kale dul taagan ku wareegaya marka taasi waa qodobka koowaad ee ardayda ridaya marka maamulaha maxaa danta ugu jirta waa maxay macnaha waxa weeye mar walba lacagta u kordhaysa arday kasta oo uu qoro waxa u kordhaya fiigii baa u kordhaya lacagti baa u kordhaysa haddii uu shan iyo afartan ka dhiga lacagta waa ka yartaa iyo dhaqaale waa ka yaryi marka kormeerihi markuu yimaado wuxuu iskaga dhiibay ila waa kormeero lacag qaata maya macalinkii baa ka lacag badan be xoogaa yar buu dhiibayay oo odhanaya aams afkaaga hayso soco soco miyaad fahantin halkaa taas waa qodob marka waxaan hayaa waxyaaba fara badan muraayadda laga eegayo taasna ee macalinka laga eegayo waxa weeyaan xiisadaha macalinka marka la doonayo in la helo inuu macalinka yahay ee aanu dugsi inuu macalinka yahay aanu dugsigahayn waxaa la eegayaa waxaa soo baxaya ardaydu xiisadahay ku dhaceen ila xiisad walba ku dhacimaa sideeda maadaama ay ku dhacayaan saddex xiisado ama afar xiisadoodba dugsi ugu badan ayaa ugu badan inta ardayda ka dhacday inay saddex xiisadoodba ka dhaceen ama afar xiisadoodbay imtixaankii markaskii ay ku hooseeyeen saddexdii xiisadun baa la qiimeynaya sababta keentun baa leegaa la qiimeynaya saddexda macalin baa loo yeedhaya saddexda macalin waxa u imanaya kormeer ila kormeer imi kama shaqeeye kormeeraha la odhanaya soo qiimee kormeero marka ogu aqoontiisu inay liidato heedhe shaqadu ka joojinaya wuxuu gelinaya beddelkiisa maamulaha wuxuu ku amraya heedhe sababta u dhacday maamulaha hadduu dembiga yeeshana de waxaad aragtaa dugsiga inuu dembiga leeyahay laakiinse hadduu macalinkii xiisadiisu ay wiil clever tahay midambi buu leeyahy aan aada ugu faraxsanahay aanad ugu farxay muddo kordhintii baan aada ugu farxay waxaan guddoomiyaha leeyahay abtigay waxaan leeyahay saleybaan maxamuud aadan iyo guurtida waxaan leeyahay ducan ku itaaliya macnaha waxaan soo diyaarsaday xoogaa yaroo ayaan ku darsanaya ducaan ku itaaliya dareenkayga ay faray dugsoon weeyaan la hubo waa guddoomiyaha guurtida iyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliya dareenkayga iyo faray dugsoon weeyaan la hubo demel weeyaan qabow hadhkoogaa lagu daaltirtaa la-aantood maanaan daaqsanayn nimcada kumaanaan doogsanayn rabbow waxay doonayaan ha nabaddu inay jirtaa waa kow waa laba saboolka dayacan wax le-e sidii loo daryeeli lahaa bay doonayaan waa saddex waxay doonayaan khayraadka dihan nin lehi inuu beera daryeela waa afar mid kale dhagaxa duraa dibadda la soo baxaa waa shan dalkuna waa inuu dhismaa dalkuna waa qodobka shanaad dalkuna waa inuu dhismaa nin lehi dhoobada daraa mid kale dhagaxii duraa dibadda la soo baxaa waa khayraadka weeyaan rabba waxay doonayaan dastuurku siduu qolada ilaah uga daahirshaa isaga loo daynayaa